بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورورية صوبة ملك استواجوك تان داودي الكسور دواد براميج كمحا عصوب وادهان وكلادوغا براتين بارتين براميج كموحان كويق دونا وراركي وقودن بيدوني دا كوبا داعاك تاويحي لغا يرهابين كي حالي تولا كولا مدي لعياري سيدو كلا وراركي وقودن بيد سوغا كليبسيغا مستقبل كاين بابا غورتا لافورا يو البابا دي سانا ديب لو بلاق يو غرون كاسانتيوغو برناب يو لوغادي wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa soo maray doona Milanello habeenkii xalay tolaad ka taysa markana way saamo xaqday Leicester City ku ayaa kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub aad nagu cusubta daawaday fadlan subscribe no sarsi share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiin ba like nagu dhiri geliyaad aad ugu mahadsantiin si aad ugu xirantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay kulamo ka tirsan horyaalka waddankaasi Spain La Liga ayaa la ciyaaray Getafe iyo waliba Sevilla gool iyo waxba nadiyo kubada cagta Sevilla ayaa ku adkaatay samarkana Sevilla waa kacsan tahay Eric Lamela ayaa ka fujiyay samarkana Lamela wiilka Tottenham sidoo uga yimid wiilka wadarab uu sameenaya waliba xitaa waa dhalinaya markalo 93 daqiiqo uu soo gool u dhaliyay waliba xitaa si weyn bay u dabaal degeen kooxda kubada cagta Sevilla waliba xitaa waa ajeeb adaba horyaalka waddanka Australiga ee lafsadoodu galeri iyo waliba Spasia gool iyo gool bay galeen laakiin Premier League kulankii la wada sugay waxa waa kii kooxda kubada cagta West Ham iyo waliba Leicester City dhaxmaray ma sahlanayn nadiga kubada cagta Leicester City 4 gool baa lagu xaqay waliba xitaa Saciid bin Rahma ayaa goolka koowaad caawiyay xidiga Pablo ayaa dhaliyay 26 daqiiqo 4 daqiiqo Yuzi Perez ayaa Hassan Tosa la siiyo kooxda kubada cagta Leicester ka tirsanaa Saciid bin Rahma ayaa dhaliyay Antonio baana caawiyay halka Yuri Tielemans uu gool u dhaliyay kooxda kubada cagta Leicester City laakiin Antonio baa laba gool oo kala raacsaday isla markaana mid ka mid ah goolashaasi waxa caawiyay xidiga cajiibka ee Declan Rice waxa markaa taariikh weyn bay dhigaysaa waliba xitaa wiilka Michel Antonio wax darab u sameynaya West Ham ayaa toddobaadka waxay noqonaysaa kooxda hoggaaminaysa Premier League Premier League toddobaadkan iyada hoggaaminaysa waliba xitaa taariikh weyn bay dhigaysaa marka leego nadiga kubada cagta West Ham waxay noqonaysaa markeedii labaad iyadoo taariikhda in marka ay hoggaamiso horyaalka Premier League August 22kii 2006 ayaa ugu dambeysay Michel Antonio wuxuu noqonayaa laacibka ugu goolasha badan kooxda kubada cagta West Ham kadib markii uu ka saaray xidiga Paulo Di Canio oo 47 gool ah xalay tole ninka laba gool buu isagu ku tuurtay waa dhaafay markaasii wadara buu sameeyay 48 gool ayuu sii marayaa ninka waliba xitaa nadiga kubada cagta ee Leicester City wiilkada Yuzi Perez 274 kulan buu isagu nadiga u ciyaaray sankii ugu horeeyay waxa la tola qaatay nadiga kubada cagta West Ham markaa record bay dhigaysaa waliba xitaa Antonio waa dabaal degay xalay tola cajiib u ahaa taariikhda ninka ugu goolasha badan kooxda buu isagu noqonaya xitaa David Moyes waxa uu isagu sheegay habeen qurux badan inuu soo maray isla markaana si wanaagsan u ciyaareen waan dareemayaa buu yiri xidiga Yuse Perez casaankiisu door buu ku lahaa ciyaartayna isbadasho buu yiri laakiin Leicester City waa koox hoggaan dhawaan waxay ku guuleysteen koobka Community Shield iyo FA Cup-ka isla markaana wuxuu aamanay xidiga Michel Antonio anigu waan ku faraxsanahay buu yiri ninkan cajiib buu isagu ahaa qaybta hore rajabeel waan dareemayaa buu yiri maxaa yeelay gool ma uusan dhalin buu yiri laakiin qaybta dambe waa aamusiyo buu yiri dadka ka daba hadlaya ninkayo marka Michel Antonio wiilka dadka fantasy-ga iyagu u soo xushay aniga camal xalay tolo waa dabaal degeen fantasy-ga fantasy Premier League ninka door buu ku leeyahay toddobaadkaas isagu waa kasoo dhalaalaya marka waa ka nadiga kubada cagta ee Milanello iyaduna AC Milan waa adkaatay Sampdoria bay gool iyo waxba kaga adkaadeen samarkana Ibrahim Diaz ayaa goolka isagu dhaliyay xidiga Calabria ayaa caawiyay 9 daqiiqo goolka ayaa lagu dhameeyay kooxda kubada cagta Milan waliba xidiga dhowraba u ciyaaraya Oliver Giroud oo weerarka lagu soo bilaabay loona dhameeyay magaanano goosha isagu ahaa sidoo kale Tomer iyo Simon Kerr iyo waliba Theo Hernandez Tonali iyo waliba Kurunic iyo waliba rakale baa u ciyaarayo Rafael Leao ku jira Ismaaciil bin Nasser iyo waliba xitaa rakalana bedel baa lagu soo gariyay kooxda kubada cagta AC Milan taariikh bay iyaguna sameeynaysaayo toddobaadkan horta horyaalka waddanka Talyaaniga 36 gool baa laga dhaliyay waa mid ka mid ah waqtiyadii ugu goolasha badnaa ee toddobaad la iska dhaliyo isla markaana 1900 kontri koogi ayaa 45 gool iska dhaliyay toddobaadka ugu horeeya toddobaadkana
waliba taariikh baa la dhigayaa samarkana waa toddobaad kale oo aad u gool badan baa leeyahay 12 kulan oo awayaabay guuleysanayaan nadii kubada cagta AC Milan kulamada banaanka 12 kulan ay soo guuleysanayaan waliba ajeeb yihiin sanadka 2022 inta uu dhashay baa laga hadlayaa Ibrahim Diaz isagu 5 gool buu isagu dhalinayaa horyaalka wadanka Talyaaniga ninka soo goolashiisu waa go'aamin baa leeyahay waliba banaanka way ku iimaanayaan away wiilka Spanishka waa ajeeb baa leeyahay absolutely waa fantastic inta baan ka gudbinaa kulamadii dhacay nadii kubada cagta Man City waxay maraysaa wadadii kooxda kubada cagta Liverpool Liverpool waxay isku dhaceen xiriir kubada cagta wadanka Masar waxaana ay doonaysaa Liverpool in kulamada xulalkaan loo wadin Maxamed Salah sababtoo ah waxay ka baqaysaa karantiil waxay diiday gibaanba wiilkan kulamada xulka isaguna aado gaar ahaan xulkiisa Masar isagu ciyaaro kulanka Gabon iyagu markay wajahayaan sidoo kale nadii kubada cagta Man City ayaa wadadaasi martay xalay toole ka dimarkii ay u sheegtay xidigaha caanka ay kooxda kubada cagta tu ciyaar galaan Ederson iyo Gabriel Jesus iyo guuneysan bixinno macnaha waxa la leeyahay telegraph wadanka Britain ay qoraysa Liverpool kaligeed ma aha naadiga markaasi naadiyada doonaya xidigahooda inaysan ka bixin markaasi wadanka UK Ederson Gabriel Jesus labaduba ma ogolaan doonto Brazil in markay u ciyaaraan bisha soo aadan ba leeyahay ee September kulamada xulalka la ciyaari doono ee Koonfur America ee sareebka koobka dunida bay ciyaarayaan marka City labsadeedu waa ita Liverpool waxa ka bixi doona Fabinho iyo waliba Alisson Becker iyo rag fara badan ba marka la soo gaabo Fabinho ku jiro kuwa oo dhan inay diidan baaba la filayaaba tobraha kooxda kubada cagta Arsenal Mikel Arteta waxa loo sheegay kulamo dhowr ah oo soo socda hadii laga adkaado kursigiisa marka isagu inuu u maqnaanayo shabakada Telegraph ee wadanka Britain waxay qoraysaa Arteta in loo qabtay kulamo isla markaana 5 kulan ayaa la sheegay inay mustaqbalkiisa go'aamin doonaan nadii kubada cagta Arsenal ayaa doonaysa inay ka baxdo dhibaatada adag ee ku jirtay isla markaana mustaqbalkooda ay wanaajiso fursado baa la siiyay ilaa iyo October waqtiga kulamada xulalka labaad oo kulamada hadda xulalka labaad waxa la aadayaa October oo kuwad September soo aadan baa la ciyaaraya bisha ku xigta hadana waxay noqon doontaa mid marka qaabka ay noqon doono kulamada xulka la ciyaari doono marka masalana nadii kubada cagta Arsenal waxa la ciyaari doonta Man City Norwich City baa ku xigta Burnley Tottenham iyo Liverpool Brighton kuwa kale dadka adkaan weydaan City waa basiyo dhibcoodo Tottenhamna barbar ka qaado laakiin saddexda kale dad iska celi weydaan maxaa kale oo qabanaysa marka hadaba nadii kubada cagta Real Madrid iyo Baytal Malaki warban idin kaga haya garoonka Santiago Bernabeu ayaa albaabada loo furayaa samarkana 12ka September waxay noqon doontaa markii ugu horeysay waqtiga albaabada loo furi doono samarkana kulan kooxda kubada cagta Real Madrid iyo waliba Celta Vigo ay wada ciyaari doonaan kulanka ma sahlanaa samarkana garoonka Santiago Bernabeu ayaa la qiyaasayaa in marka lagu ciyaaro taas baa la rajaynayaa kulankii ugu dambeeyay Madrid ay ku ciyaarto garoonkeeda waxa uu ahaa key classico Marso koogeedii 2022 bay ahayd kulankii kale way Andalus bay aadeen Real Betis ba ka badisay wadoogeedeen wana karoonaba yimid marka waa la istaagay garoonkuna markaas saasa ugu dambeeyayba nadii kubada cagta Real Madrid marka waxa la leeyahay kulankii Barcelona ay 2 gool kaga adkaadeen waqtigiisa Zinedine Zidane ayuu ahaa key ugu dambeeyay marka garoonkooda ku ciyaareen laakiin waxa la leeyahay hadda waxay doonaysaa kooxdu marka mustaqbalkeeda inay wanaajiso markana hadda garoonkeeda ayaa taageerayaashu soo fariisan doonaan sida la qiyaasayo habeenkii xalay toole waxaad maqashay nadii kubada cagta Real Madrid in loo ogolaanayo Kylian Mbappe in la siiyo PSG oo golatiin ay biso hadaba nadii kubada cagta Paris Saint-Germain ninka weerarka uga ciyaaray Neymar Jr ayaa Sheikh Nasser Al-Khelaifi ka dalbaday xidiga bedelkiisa hadaba ilaa hadda waxiisa ma jiro Kylian Mbappe iyo waliba Sheikh Nasser Al-Khelaifi hadaba waxa la yeenay Neymar Jr ayaa wuxuu dalbanayaa xidiga bedelkiisa xidigaas waxaad ka garan karaysaa hadii ay rumowdo tala Neymar wax ku dhiseysa inaysan noqon doonin shabakada RMC wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa Paris Saint-Germain inay doonayso inay la soo wareegto wiilka la yiraahdo Richarlison Richarlison saaxiibo ay isaga yahay Neymar marka waxa la leeyahay nadii kubada cagta ee PSG Richarlison bay doonaysa Kylian Mbappe ayayna ku bedelanaysa Neymar wuxuu leeyahay ninka halkeen soo saba marka shabakada RMC ama Radio Monte Carlo ay ku warramaysa mid ka mid ah gabdhaha caanka ee jira fashionka isla markaana lagu magacaabo Lona Sandlin ayaa waxay sheegtay in nus milyan euro ay ku dalbatay mandiilkii ama tissue marka ilmada uu isaga tirtiray xidiga Lionel Messi gabadha waxay sheegaysaa markaasii waxaad ogeeday marka maalintii shirka jiraa Messi uu qabanayay Antonella inta mandiil ay soo bixisay ama tissue ayay siisay si Messi indhaha uu isaga tiro oo uu ooyin bagto ninka marka isagoo ilmeenay ayaa la arkay marka mandiilkii marka ilmada uu isaga tiray ayaa waxa la leeyahay gabar ba soo baxday oo 400
iyo 38 kun oo ganiga sterling ah lacag nus million euro ka badan ay ku dalbatay baa leeyahay tan waxay ka dambeysay kadib markii mid ka mid ah baraha internetka la soo giliyay mandiilka in la iibinayo samarkana lagu iibinayo ninkii ugu lacag bataayna la siinaya gabadha marka intaabay iyadu soo bandhigtay samarkana ay tiri aniga qaadanaya laakiin qisada gabagabadeedu wali lama hayo baa leeyahay lama goobin dhawaan waxa la sameyn doonaa koobkii UEFA Champions League squadkiisa gaar ahaan wareega gruubada ma sahlana waxaan ku sheegi doonaa kooxaha macquulka ee nadiidii ingiriiska ku aadi kariyaan fiiri Chelsea oo kale waxa suuragal ah isku gruubnay noqon kariyaan kooxda Sofia Dynamo Kiev iyo Sheriff iyo waliba kooxda kale ee marka Chelsea ee gruubka 4-aas ku noqon kariyaan waa sida u fiican marka sida ugu dhibka badan marka waxa dhici kareysa PSG iyo waliba nadiga Ajax iyo AC Milan iyo waliba marka Chelsea isku gruub inay noqdaan walaal waxba ka dhici doona gruubka nadiga kubada cagta Manchester United waxa u fiican Sporting Lisbon Dynamo Kiev Malmo iyo waliba United ee ku wada noqdaan ya waxaan marka Bayer AC Milan Porto iyo United isku gruub inay noqdaan walaal waa email baa la saari doonaa Man City ayaa u fiican marka City iyo waliba Sofia Dynamo Kiev iyo Sheriff nadii kubada cagta City waxa u xun PSG Ajax iyo waliba AC Milan taa inay isku noqdaan marka way laba kooxo isku wadana ma soo gali doonaa isku gruub adoctino Liverpool Dynamo Kiev Malmo iyo waliba Sporting Lisbon ama xitaa Liverpool Bayer Porto iyo waliba xitaa Milan way dhici kareysa marka qaabka ayaa suuragal ah kooxaha Ingiriiska Arsenal baa hilmaante mid ilayay war Arsenal goorma u dambeeyay oo jumin isaga ciyaarto Gary Neville waxa uu isagu qabaa kooxda kubada cagta Manchester United inaysan ku filayn Jadon Sancho iyo Oliver Rafael Varane in ay horyaal ku qaado wuxuu leeyahay macquul ma aha horyaalka inaad ku qaadaan labadan siyaasad daraad aan wuxuu yiri waxaan la yaabanahay Harry Kane sababtay uu la soo wareegi laayeen war xidiga lacag u haystaan u tartama buu leeyahay ninkii Jamie Carragher ayaa maqlay marka waa ku maadeystay wuxuu yiri idinka naguma filan leeyahay ku jiraysan Soomaalidu waxa jirta marka dhaqan caadi ah qabaa madaxdoodu markay wax ku tartamaan ama kursi ku tartamaan sheekada markay soo dhamaato aakhirkii waxaad maqleysaa looma dhama Manchester wuxuu waxa way marka naguma filna sanad kasta igu waa ordayeen waa qaadayeen waxba ay keensanayaan markay 100 milyan bixiyaan naguma filna aakhirkii ku leeyhiino marka dabeecadda Soomaalidu bay kala simayeen looma dhama halkana waa naguma filna markaasi Jamie Carragher marka wuxuu ka hadlay fashilka macallimiinta Arteta isagoo sheegay Arsenal xaalad adag inay ku jirto kadib markii jalsa ay burburisay markana dhibaato adag ay gashay wuxuu leeyahay Arsenal walaal wuxuu yiri laacibin ma haystaan buu yiri kuwan waxay u baahan yihiin marka kooxdu in laacibin ay hesho geesta kale wakiilka Philippe Coutinho ka yidhin kale yiraahdo ayaa wuxuu ka hadlaya wiilkan iyo waliba sida cishqi uu hayo kooxda kubada cagta Liverpool wuxuu yiri ninkan qalbigiisa bay ku weyntaa Liverpool waa wax adag buu yiri inuu aado koox si adag marka uu la tartamayso nadiga Liverpool si toos ah koox uu la tartamayso waa adag tahay buu leeyahay inuu aado ninka marka laga yaabay marka in la arko isagoo Liverpool isagoo midabkeeda matalaya laakiin wuxuu leeyahay anigu qalbigeyga way ku weyntaa kooxda kubada cagta Liverpool waliba xitaa ogsoono Romelu Lukaku kulankiisi ugu horeeyay Chelsea wuxuu noqday baa la yiri ninkan nin dhameystiran samarkana kooxda kubada cagta Chelsea ku hoggaamin karaya Meller toddobaad si weyn loo amaanay ayuu isagu qaatay ninkan aad baana marka la leeyahay Meller isagu marka kooxdiisa ugu caawin karaya inay gaarto geesta kale ninka falanqeeyaha caanka ee Betty Johnson la yiraahdo wuxuu leeyahay Vinicius Junior waxaa la barbardhigi kariyaa Ronaldo ama Pele ama xidi kale ninka wali waa la amanay labadii gool uu isagu dhaliyay dunida idil way gidisay waxa leeyahay marka dunida kubada cagtuba labada gool ayaan ba loo dhigin baa leeyahay maxay yiri wiilka unbelievable buu ahaa ajiib buu ahaa marka waa laga yaabay nadiga kubada cagta Tottenham dalab ay ka gudbinaysa xidiga lagu magacaabo Adama Traore dalab 40 milyan baa suuragal wiilkeen ay ku soo qaataan isla markaana nadiga kubada cagta Tottenham marka Wolves bay kala xajoon doontaa qiimaha baa leeyahay wiilkan Arsenal diyaar bay u tahay inay iibiso baa leeyahay hoggaamiyaha kooxda kubada cagta Gunners Per Emerick Aubameyang wiilka kooxda kubada cagta Gunners waa ka dhamaan karaya baa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isaga ilaa iyo 9 xidigo kale kooxda kubada cagta Arsenal suuq aan la dhigi karo wiilka waa laga diray baa leeyahay mana sahlana marka Barcelona iyaduna madax wareer ba haysta ninkii Samuel Umtiti wuxuu u sheegay kooxda kubada cagta Barcelona inuu san ka bixi doonin meelna uu isagu aadi doonin ninka xal waa loo way xitaa Barcelona waxay doonaysaa kaliya inay cancelsho heshiiskiisa waa u soo gali weysay waxa la yiri ninka heshiiskiisa isku taabana hadii kale dibaato ba galaysan baa leeyahay marka Barcelona xal waa u laaday wiilka wuxuu u sheegay isagu inuu doonayo inuu si joogto ah todobaadkii wuxuu yiri anigu 130 kun oo ganiga sterling baan aniga wuxuu yiri todobaadkii qaadanayaa maxay taa buu yiri dibaatada ayst marka ninka sanado badan kooxdu waa u saxiixday marka Arsenal ayaa suuragal ah marka leena u tartanto xidiga Kieran Trippier kaas oo kooxda kubada cagta Atletico Madrid iyadoo ay sheegtay in ninkan 60 milyan lacag ah madaxiisa dul saaran kaliya lagu aqbali karayo kooxna aan laga aqbalin
qiimo ka yar wiilkan marka nadiga kubada cagta Arsenal dhib adag ba haysta labsadooda masalna ba leeyahay ninkii Van de Beek kooxda kubada cagta Manchester United ayaa la qiyaasiyaa in fursad uu ka helo wuxuu rajaynayaa xilaraadkan qayb inuu ka noqdo qorshaha macalin Ole Gunnar Solskjaer ninka Hollandeeska isagu warcunuga maxaa meesha dhigay wili ma tii raje ka qabtay inaad si ciyaartid meel Pogba iyo wili ninkii kale ay joogan ha adigu boos kale aad ka ciyaarin walla waa waa warkaagu ma sahlano marka Van de Beek wuxuu leeyahay fursad baan sii raadinayaa waan sii sugayaa marka Atletico Madrid waxay qarka u saarantay inay la wareegto wiilka Matheus Cunha nadiyo kubada cagta ee Berlin bay ka soo qaadanayaan samarkan nadiyo dhor ayaa doonayaa inay afduubtaan wiilkan laakiin Atletico Madrid ayaa ugu dambeyn ku guuleysanaysa wiilkan waxayna doonayaan safkood inay geeyaan maanta Lucas Torreira wuxuu u duuli doonaa wadanka Talyaaniga si uu dhameystiro heshiiskiisa tijaabada caafimaadkan uga gudbo nadiyo kubada cagta Fiorentina lacab ka tirsan buu isagu noqon doonaa 1.5 milyan oo ganiga sterling ka heli doontaa nal ama ahaan nadii kubada cagta fiorana waxay awood u leedahay in 15 milyan ku iibsato waliba xitaa xidiga Alnini iyo waliba xidiga kale suuragal Watford inay ku biiraan xitaa Saciid Kolozani waxa laga yaabaa inuu aado kooxda kubada cagta ee Werner Bahja marka nadii kubada cagta AC Milan waxa la qiyaasiyaa iyadoo inay soo gabagabeeyso heshiiska xidiga Bakayoko ninka maabay ku qaadanay waliba hadallo ayaa u socday heshiiskana waa gabagabey leeyahay saacadaha soo hadan si rasmi ah ayaa loo go'aamin doonaa kooxda kubada cagta AC Milan Bakayoko Yoko bay qaadan doontaa David Zappacosta kooxda kubada cagta Chelsea waxa ka tagay xaalad oo Atlanta ay ku biiray heshiis permanent ay ugu biiray samarkan hadda wixii ka dambeeya waa soo dhamaanaya sheekadiisu Bergamo ayuu suuqa dhiganaya maanta samarkan 2022 ayuu qalinka ku duugaya nadii kubada cagta Arsenal waxa ka tagay mid ka mid ah kiilkii ugu weynaa ee kooxda haystay wiilka la yiraahdo Willian waa ka dhamaanaya kooxda Corinthians ee wadanka Brazil ayaa doonaysa wiilkan inay qaadato samarkan rabta safka inay geyso marka Willian Arsenal way gooshay isaguna uu ogol yahay inuu baxo labada dhinac way isku waafaqeen laakiin nadii uu ku biiray Corinthians way doonaysaa Brazil sidoo kale nadii kale Brazil baa doonaya isaguna sidoo kale wuxuu doonayaa nadii kale oo Yurub ah haddii dalabay u soo bandhigto waa suuragal marka isagu inuu aqbalo nadii kubada cagta iyadu Chelsea waxay u dagaalamay doontaa wiilka Declan Rice wiilka bay doonaysaa inay qaadato baa leeyahay waliba xitaa laacibka masalna 100 milyan waqti la sheegay kooxda kubada cagta ay West Ham inay dul dhigtay waliba wiilkan waa diiday baa leeyahay heshiisyo loo soo bandhigay mana sahlana markaasi gudan barnaamijka maxaa cusub aanaga intaa tan kulmi doona barnaamijka madama salaam